kusoo dhawo kumaad runtii waan ognahay waxayna inagu dad reer Puntland sharciga inoo diidaya ma jiro inaynu maamulka federaalka ka mid noqono dastuurka Puntland kuma jiro oo dastuurka Puntland wuxuu qorayaa in ciidan sidaad u jeedaanba waa ciidamo ku sugan gudaha deegaanada Puntland horeyna ugu tirsanaa ciidamada difaaca dowladda Puntland ciidamadan waxay sheegeen in ay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen inay si toos ah u hoostagayaan dowladda federaalka Soomaaliya xaqna ay u leeyihiin isla markaana ay ka baxeen maamulkii iyo sidoo kale awaamirtii dowladda Puntland laakiin ay ka shaqayn doonaan amniga deegaanadaasi haddaba Puntland waxaa si toos ah markaasi ugu bilowday kala furfur ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeedba oo kula wadaagi doona qorshaha ka socda gudaha deegaanada Puntland cidda gadaal ka riixaysa faafinta ayaad kaga bogan doontaa aragtidaadana qaybta faallada ayaad ku dhiban kartaa sida aad markaasi u aragto maxay tahay waqtigan waxa ku soo beegay in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay sheegeen inay si toos ah u hoostagayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka baxeen dhinaca Puntland iyadoo horey banaanka u taagnaayeen danabta ka howlgalaysa Puntland iyo PSF sidoo kale magaalada Laascaanood waa lagu qulqulayaa waxaa markaasi gaaray maanta Suldaan Garaase oo ka baxay magaalada Garowe waxaa sidoo kale ku wajahan Boqor Burhaan oo isagana la filayo inuu saacadaha soo socdo oo halkaasi gaaro haddaba waa kan Suldaan Garaase oo tigitaankiisa Laascaanood ka hadlay oo noo ogolaaday xafladahan oo kale iyo isbooqashadan iyo nabadgelyadan iyo dawladnimadan korodhay oo caga dhigtay oo dhaqaaqday waayahay waa daawataan filaya Suldaan Garaase waxa uu ku sugan yahay waqtigan gudaha Laascaanood waxaanu yiri hadal cajiib ah Garowana waa Laascaanood ayuu yiri Laascaanoodna waa Garow shakhsi careysan oo banaanka taagan loo istaagi maayo ayuu yiri fursad ayaad haysataan cidda banaanka taagan maanta dhinaciina ka soo raaca taariikhdan haydin xusta ayuu yiri hadalkan waa hadal miisaan leh halkuu ku socdaa ayay kula tahay qaybta faallada ku dhiba aragtida socdaalka Suldaan Garaase mas'uuliyiinta kale halkaasi gaaray Laascaanood ayaa sidoo kale falanqayn doonaa akhbaraadka caalamka waxaan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay golaha ciidamada difaaca dowladda Suudaan ee ay markaasi cagta ku mariyeen kooxihii maleeshiyaadka RSF Imaaraadka oo weli markaasi aan ka jawaabin go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya iyo kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Turkiga iyo sidoo kale Israel uga soconaya Abu Dhabi qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa soo dhaw daawade haddii tahay booqashadaadii ugu horeysay ee Kaalmooy Media nagu soo biir calaamada subscribe-ka noo taabo muuqaalka noo like garee aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhibo sida aad u aragto ha hilmaamin inaad muuqaalkan aad like saarto marka ugu horeysa ee aad soo gashaba muuqaalkan like ta saar faalladana commentigana aragtidaada ku dhibo waayahay waxaan ku hormaraynaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari Soomaaliya magaalada Laascaanood waxay marti gelinaysaa martidii ugu badneyd abid ee Soomaaliyeed ee isugu jirta qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka waxgaradka culimada siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiin dawladeed maanta waxaa halkaasi gaaray Suldaan Garaase oo ka baxay magaalada Garowe isagoo markaasi horkacayay salaadiin cuqaal iyo sidoo kale waxgarad kale oo ka soo jeeda deegaanada Puntland Suldaan Garaase markii uu Laascaanood tagay isagoo safar dhinaca dhulka ku tagay hadal kooban oo halkaasi ka jeediyay dadkii soo dhaweynayay inuu jeediyay waxa uu yiri waqooyi bari waa ay dhaqaaqday innaga dhammaanteen waan garab taaganahay ayuu yiri waajib ayaana naga saaran Laascaanoodna waa Garowe Garowena waa Laascaanood ayuu yiri hal qof cidna markaasi waxba uma geysan karo waxaana markaasi ugu baaqaya ayuu yiri inta banaanka ka taagan fursad ay haystaan maanta ha ku soo biiraan qaybna ha ka soo noqdaan ayuu markaasi yiri Suldaan Garaase waayahay socdaalka Suldaan Garaase waxaa la filayaa sidoo kale inuu halkaasi gaaro Boqor Cusmaan oo isagana markaasi qayb ka wafuudda halkaasi tagaysay casuumaadda loo diray
laascaanood waxaa sidoo kale gaaray xildhibaano wasiiro iyo mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyadoo sidoo kale la filayo inay halkaasi gaaraan madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungab ninka lagu magacaabo. xubnahan maanta ayaa la filayaa inay halkaasi gaaraan. garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ayaa noqday midka ugu mashquulka badan guud ahaan garoomada Soomaalida waqtigan. markii ugu horeysay garoonka Laascaanood waxa uu markaasi noqonayaa mid aad mashquul u ah oo diyaaradaha ay isdaba marayaan. waxaa shalay ilaa iyo daraata markaasi la soo tabinayay in mar kaliya ay soo degayeen 4, 3 ilaa iyo 5 diyaaradood oo wafuud kala duwan markaasi sida. dhinaca dhulka wafuudda Puntland xaggeeda ka imaanaysa lama qiyaasi karo. sidoo kale gobolka Sanaag mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiintii waxgaradka iyaguna ka imaanaya waa kuwa markaasi halkaa goostay. waxay u muuqataa Puntland in dhaqankeeda guud ahaan iyo bulshadeedaba ay si weyn u garab taagan yihiin maamulka waqooyi bari isla markaana taageeradooda banaanka ay taalo. laakiin shakhsiyaadka xukunka haya ugu horeeya madaxweyne Dani inta ku xiran ayaa u muuqda markaasi inay iyagu ay si weyn uga soo horjeedaan. magaalada Laascaanood Sabtida waxaa la filayaa inuu gaaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi noqonaya shakhsiga iyo sidoo kale mas'uulka ugu sarreeya dalka uguna dambeeya Laascaanood ka dega maalinka Sabtigaasi uga qayb galo caleemasaarka la filayo inuu halkaasi ka dhaco. madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale la filayaa in uu booqdo deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulka waqooyi bari gaar ahaan gobolka Sool oo uu tagi doono. Ra'iisul Wasaare Xamza ayaa dhankiisa la saadaalinayaa inuu maanta halkaasi u gaaro. waayahay aan Laascaanood halkaasi kaga nimaano aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Puntland sida aad hordhac ku aragteenba ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa sheegay inay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana ay ka baxeen Puntland. waxayna sheegeen saraakiil u hadashay ciidamadan inay xaq u leeyihiin ku biirista dowladda federaalka Soomaaliya. dastuurka Puntland iyo midka federaalkana waxa uu siinaya. bal yara daawo waa kan muuqaalka. bataliyo ku soo dhow haddii aysan dowladdu raalli ka ahayn waxay dhafaay dastuurka laga saaray. wadda wataan filayaa misleedahay Puntland waxaa ku bilowday kala furfur iyo sidoo kale kala furfur ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeedba. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tuhmayaa in ay gadaal ka riixayso qorshahan oo iyadu markaasi ay ka dambayso. waayahay markana dhinaca Suudaan ciidamada militariga dowladda Suudaan waxay sheegeen inay guulo waaweyn gaareen gaar ahaan gobolka markaasi lagu magacaabo Kordofan oo ay kala wareegeen maleeshiyaadka RSF deegaano badan iyo sidoo kale magaalooyin istiraatiiji ah. waxay sheegeen inay sii wadi doonaan guulaha. Sacuudiga waxa uu bogaadiyay guulaha ciidamada militariga dowladda Suudaan. dhinaca kale waxaa markaasi soconaya wadahadallo markaasi ay leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan kan Abu Dhabi iyo sidoo kale midka Israel Gediasar. mas'uuliyiintan waxaa markaasi la soo warinayaa inay ka wada hadlayaan arrimo xasaasi ah gaar ahaan markaasi xiisadda gobolka bariga dhexe iyo gobolka geeska Afrika. Hakan Fidan waxa uu muuqdaa in uu markaasi arrimaha Soomaaliya uu markaa kala hadli doono sutagay Imaaraadka Carabta isagoo ku cadaadin doono Imaaraadka sidii uu markaasi u joojin lahaa faragelinta kala qaybinta Soomaaliya isla markaana uu u sheegay waxa la markaasi la sheegayaa in uu u sheegay inuu doonayo inuu dhexdhexaadiyo si xaaladda caadi loogu soo celiyo isla markaana xiisadda loo dejiyo Imaaraadkana uu markaa u noqdo mid si siman oo markaasi hal dal ah ugu howlgalayo Soomaaliya heshiisyadana si madax bannaan markaasi u dhowraya. dhinaca kale Fidan waxaa markaasi la saadaalinayaa kulan inuu la qaadan doono dhigiisa Israel oo kala hadli doono Soomaaliya iyo sidoo kale inay ka laabtaan aqoonsigii maamulka Somaliland ay siiyeen haddii ay doonayaan inay heshiis la galaan Soomaaliyana ay markaasi u maraan dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo markaasi uusan jirin wax qasab iyo cadaadis ah aana markaasi dalka sidoo kale la kala qaybinaynin. Fidan waxa uu muuqdaa in dadaallada diblomaasiyadeed oo xooggan uu wado. Turkiga waxa uu doonayaa isku haynta Soomaaliya si danihiisa shakhsiga ah uu u fushado Soomaaliyana
uu u garab istaago aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag Soomaaliya